halkani waa BBC oo aad ka dhageysataan muujadaha gaagaaban ee filimada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay bbcsomali.com. duhur wanaagsan dhegeystayaala, saacadda afrikada bari waa 2:15 bisha luuliyo 2018. qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaa waxaa ka mid ah: xiisad ka taagan degmada nageyle ee dalka etoobiya, shirweyne lagu dhexdhexaadinayo beele muddo ku dagaalamaya deegaanka ceelaf weyn oo maanta degmadaasi ka furmay, madaxweynihii hore ee maraykanka barack obama oo maanta boqosho qaadan doonta 2 maalmood ee uga bilaabatay dalkani kenya. waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan: horta kooxahan al-shabaabka ahi waxay u jiraan maarata waxyeelaynta iyo argagixinta ummadda soomaaliyeed, waana dad dadka ku dhex jira oo ummadda u eeg oo dadka u eeg oo waxay isticmaalayaan ay isticmaalaan. waa falanqayn ku saabsan qaraxyada iyo ammaanka magaalada muqdisho. ciyaarihiina waxaanu eegi doonaa diyaargarowga ciyaarta fainalka ee maanta. qodobadaasi iyo qodobo kale oo soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka, balse markii hore warkii dunida iyo axmed mursal xuseyn. mahadsaned axmed badar. qaramada midoobay ayaa sheegaysay in tirada dadka rayidka ah ee loolanka haatan ka taagan dalka afghanistan lagu laayay ay kor u kacday 6 bilood ee sanadkan ugu horreeyey, iyadoo tirada dadka dhintay ay gaarayso 1,700 oo qof. waxaa la sheegay in weerarada hubaysan iyo kuwa ismiidaaminta ah ee ka imaanaya kooxda la baxday dowladda islaamka iyo mintidiinta taalibaan ay horseedeen dhimashada faraha badan. xabad joojinta u dhexaysa israa'iil iyo kooxaha falastiiniyiinta ghaza ee hubaysan ayaa halkeedii kasii socota. xabad joojintaas ayaa lagu dhawaaqay gelinkii dambe ee xalay, inkasta oo ay jiraan rasaas marmarka qaar ay labada dhinac isweydaarsanayaan. israa'iil ayaa sheegtay in weerar dhanka cirka ah ay ku qaaday goobo tababar ah kadib markii gantaalo culus lagu riday dhanka israa'iil subaxnimadii hore ee saaka. ra-iisul wasaaraha britain theresa may ayaa b b c da u sheegtay in madaxweyne trump uu soo jeediyey in ay dacwad ku soo oogto midowda yurub halkii ay kala xaajoon lahayd ka bixitaanka dalkeeda ee midowda yurub. mer trump ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo ay wada qabteen theresa may jimcihii in waxa uu ugu yeeray tala soo jeedinta arrintan ku aadan ee uu siiyey mer may ay iyada ula muuqan karto wax aad u qallafsan. booliiska dalka ciraaq ayaa rasaas kor u riday si ay uga hortagaan boqolaal dibadbaxayaal ah oo doonaya in ay xoog ku galaan dhismaha dowladda ee ugu weyn magaalada basra. halkaas ayaa maalintii toddobaad waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo looga cabanayo shaqo la'aan ka taagan koonfurta dalka ciraaq. wararka ka imaanaya booliiska dalkaas ayaa sheegaya in dhowr qof ay dhaawacmeen kadib markii ay haleeleen biyo kulul iyo gaaska dadka ka ilmaysiiya. ugu dambayntiina eritrea ayaa maanta dib uga furanaysa safaaraddeedii dalka ay dariska yihiin etoobiya kadib 20 sano oo ay xirnayd. xafladda furitaanka ayaa ka socota magaalada caasimadda ah ee addis ababa, iyadoo 3 cisho oo booqasho ah uu halkaasi ku joogo madaxweynaha eritrea asiyas afawarki. warkiina waa naga intaas axmed badar. axmed mursal iyo warkii dowladda ayaad dhegeysanayseen u diyaargarowba qaybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. aan ku bilowna waxaa kacsan xiisadda magaalada nageyle iyo deegaanada ku gadaaman ee dalkaasi etoobiya. waxaa halkaasi dhowaan ka dhacay isku dhacyo qowmiyada la xiriira. dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya ayaa digniin adag u jeediyey dadka hurinaya isku dhacyada ka dhacay qaybo ka mid a dalkaasi. waxaa goordho wararkii ugu dambeeyey arrintani ku saabsan inoo soo diray wariyaha b b c da ee jigjiga cabdinaasir sheekh maxamed xikam. 4 maalmood ka hor 2 wiil oo soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay magaalada nageyle. maalmahaas intii ka dambeysana waxaa dadka soomaalida soo foosaartay cabsi badan oo ka manciyay isu socodkii magaalada gudaheeda iyo weliba inay dibadda magaalada ay u safradaan. haddaba xalay 16 ruux ayaa waxay galeen xero milatari oo ku taala magaalada nageyle si ay amnigooda ugu badbaadaan. dadkaasi waxay ka tageen xaafadda koowaad ee magaalada nageyle oo ku taala koonfurta magaalada. odayaashaasi waxay saaka ii sheegeen in 2 tuulo oo maamul ahaan u hoostaga magaalada nageyle oo la kala yidhaahdo Doobija iyo Haro
in wax gala iyo wax ka soo baxa midna uusan jirin. Tuulooyinkaas waxaa degan dad Soomaali ah, waxayna u dhexeeyaan degmada Dhakasuufto oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo magaalada Nagayle. Haddaba ilaa haatan hal mas-uul oo deegaanka Soomaalida ka tirsan ayaana arrintan ka hadal isku dhacyada degmada Mooyaale, Hudheed iyo weliba magaalada Nagayle. Haddaba xalay ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Itoobiya wuxuu ka hadlay arrinta isku dhacyada waddanka gudihiisa, wuxuuna sheegay in xilligan aan taagannahay ay jiraan dad Itoobiyaan ah oo si laga xishoodo dad ay u dilayaan, dadka dilayaana ayna garanaynin sababta dadkan ay u laynayaan. Waxaad moodaysay dad maqan inuu u baaqayo ra-iisul wasaaruhu, wuxuuna sheegay, wuxuuna yidhi walaalayaal soo gala oo nabad ku soo gala, dadkiinana qaska iyo labka ka daaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay jiraan deegaano samaystay derbi nacayba oo ka samaysan cawska dareemada, kuwaasna waxaan u sheegayaa buuri inay derbigaas qaadaan si ay dadku isugu furmaan oo ay ka shaqeeyaan isjacaylka qowmiyadaha waddankan Itoobiya. Isagoo hadalkiisii sii wada ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in shaqsiyaadka caadaystay arrinta isku dhacyada qowmiyadaha inay ka dambeeyaan inay og yihiin, islamarkaana ay waajibkooda marin doonaan. Taas nooma saamaxaysa buuri mar dambe inaan gacanta ka laabanno, waxaana idiin sheegayaa, ayuu yidhi, baaqan inuu yahay baaqii nabadeed ee ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa, buuri, inay dhagihiinu arrintan maqlaan. Haddaba dadku saddex arrimood ayay u kala qaadeen hadalkan ra-iisul wasaaraha. Ma uuna sheegin meel ama qowmiyad ama deegaan gaar ah oo dhibaatadani ka dhacayso. Dad u magac dhabay oo arrintan ka dambeeyana ma jirin, laakiin waxay u kala qaadeen saddex arrimood oo ah in xog waran waddanka wixii ka jira uu dadka u sheegayo, iyo inuu baaq nabadeed oo kii ugu dambeeyeyaas uu sheegayo uu jeedinayo dadka arrintan wada. Ta ugu dambeysana waxay u muuqataa digniin, oo dadkaas arrintan wada waxayna naftooda jeclaysanin ay ka iman doonto dowladda. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu ahaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga, iminkana gobolka Sanaag. Magaalada Cilafween ee gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirweyne nabadeed oo la doonayo sidii nabad waarta loo dhexdhigi lahaa laba beelood oo wada dega deegaankaasi oo dagaalo soo noqnoqday ay ku dhexmareen halkaasi sanooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa shirka ku sugan culimaadiinka ugu caansan Soomaalida qaarkood, madax dhaqameedyo ka kala yimid gobollada Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Somaliland, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wariyaha BBC-da Axmed Siciidiga ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa. Shirweynahan lagu doonayo in nabad waarta lagu dhex dhigo labada beelood ee wada dega degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee maanta rasmi ahaan uga furmay magaalada Ceel Afweyn waxaa qabanqaabadiisu ay soo socotay labadii bilood ee u dambeeyey. Waxaa madasha shirka ku sugan haatan sida mas-uuliyiintu ay ii sheegeen iyagoo jooga Ceel Afweyn, ergooyinka la matalaya labada beelood ee dagaalamay ee la heshiisiinayo xeerbeegta culimaa uddiin iyo madax dhaqameed u badan oo 66 ah oo iyagu u xil saaran ka garnaqida arrintan iyo madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo arrinkan hareeraha ka taaganaha oo culays ku saaraya labada dhinac in ay heshiiyaan, kuwaasi oo ka kala yimi gobollada Soomaaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey u joogay Ceel Afweyne soo afjaridda colaadan oo soo noqnoqotay sannadahan dambe ayaa waxa uu ku adkeeyey xeer beegtiga iyo dhinacyadaba in si cadaalad ah lagu soo afjaro dhibaatada tan oo loo heshiiyo, wuxuuna uu ku baaqay in loo hoggaansamo wixii ka soo baxay shirkan. Shirweynahan ayaa indhaha ay ku hayaan dadweynaha reer Soomaaliland iyadoo colaadani ay soo noqnoqotay oo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ay ku kala dhinteen labada dhinac dad ku dhowaad 100 ah, waxaana dadweynaha qaarkood ay ku cabireen waxyaabaha ay ka rajeynayaan shirkaasi sida tan. Anuu magacaygu yahay Roobe Mahal Tacaale, halkan waxaan baaq uga jeedinayaa beelaha walaalaha ee ku dirirayay degmada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay nabad baanaasna nuuga leh, waxaan leeyahay inay nabada qaataan abdu soo diray wafti farbadan salaadiin wasiiro madaxweyne ku-xigeenkii culimadii mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay nabada qaata, nabad baanaasna nuuga leh. Inta nabad joogtaan inbana mal leeyahay, haddii nabad la helo wax walba waa la heli karaa, laakiin haddii nabad la waayo nolonima jiriso. Waxaana nabada horimar kara dumarka caruurta, maadaama ay dumarku hadday ragga ku dhahaan ku dhiirigeliyaan iska dhiga qoriga walaalkeed weeye abtigeed weeye
سوچ کدی ویه. حتی کت رادو چوچیا وح وح بله یا وح برش بله و ابد کدی وح برکه حکوکنی و ایجا نبض قاتا. بسم الله الرحمن الرحیم. آن وحی لبان احمد محمد دیری نان اکم قدر شرکه عیل فوین کسعود وح کرچینیا مانت نبض بخرچینیا مانت عدی نام مغنا شیخی شریف وینو چونا دعایمی فرهی ولا نماد ایه نماد ایجا نماد قاتا شرکه مانت حالين كفره ما انت علماء ديواركسان عيانتي واركسان الدمكي واركسان أحمد سعيد عيقى بي بي سي هرقايسا عيقى ومحسي حيدق السياشة فيسبوك قو قضب كان رأي قوذة كسور ديبت محمد أحمد بلالي وچوغا مقالة التلاح وحولي يهوان بقادين ياها الشيس كالسعودة ديقان كعيل أفوين ومر بدن ديقال ورد حماري اللبا بيلاد يولي يهو محسي حيدق السياسي بي بي سي واندي سلامي مقا عيقو واردقان عيلي وچوغا مقالة دا قبيلي شركة عيل أفوين وصور وين يولي يهدق السياسينا هل كان ديقال سعوتان والان تافك سوماليقا اي بي بي سي دا BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Imikana dalka Kenya waxa goor dhow magaalada Nairobi soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo ay dalka Kenya uga bilaabanayso booqasho qaadan doonta laba maalmood. Waxa si weyn loo adkayay amniga magaalooyinka Nairobi iyo Kisumu. Obama waa salaan ka soo jeeday dalka Kenya ayaa waxaa lagu wadaa in inta uu ku sugan yahay Kenya uu la kulmo madax kala duwan. Haddaba faahfaahinta booqashada Obama ayaa goor wax ka weydiiyay Farax Lamane oo isha ku hayay. Waxa socdaalkiisa ku weelinaya qoyskiisa waxa kale oo la socda shaqaalihiisa iyo ilaaladiisa gaarka ah socdaalkiisana muddooyinkan waa la hadal hayay inuu ku iman doono ee waddanka Kenya in yaa lagu wada markay inuu la kulmo goobaha lagu wada inuu booqdo waxa lagu wada inay is arkaan oo kulan la yeesho madaxweyne Uhuru Kenyatta sidoo kale hoggaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Odinga ayuu isna kulan la yeelan doonaa kadibna waxa lagu wada in uu tago dhinaca gobolka Siaya oo ah halka ay ku nooshahay ayeydiis Mama Sarah Obama isla markaana la sheego in uu ka soo jeedo ama reer Obama ay ka soo jeedaan deegaanka la yiraahdo Kogelo oo ah tuulada Mama Sarah Obama ay degan tahay waxa kale oo wararku ay sheegayaan in waxa xariga ka jiri doono mashruuc ay maamuli doonto hay'adda la yiraahdo South Ku Foundation mashruucaasna uu yahay mid wax loogu qabanayo arrimaha waxbarashada iyo dumar iyo dhalinyarada waxaana maamulaysa gabadha Obama ay walaalaha yihiin Auma Obama la yiraahdo marka Obama horta ujeedadiisa waxa weeye laba maalmood socdaal qaadanaya inuu waddanka Kenya ku yimaado kadibna uu South Africa uga sii gudbo laakiin dadka reer Kogelo diyaar garow ayay sii wadeen in ay Obama la kulmaan waxa ay leeyihiin wiilkan waa wiilkeendi laakiin ninku dewa madaxweyne Mareykan nin soo noqday dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa meesha ka socda diyaar garow ciidan iyo mid amni ayaa meesha ka jira isagana waxa la soo ad ciidankiisa gaarka secret service ka loo yaqaanay laakin sidaas oo ay tahay imaatinkiisa ayaa wax weyn uga dhigan dadka reer Kogelo Farax Lamane iyo waxa uga warramay booqashada madaxweynaha Mareykanka madaxweynaha hore Mareykanka oo ku yimid dalka Kenya waxa israsaasayn ay magaalada Qasda ku dhaxmartay kooxaha mitidiin Falastiiniyiin ah iyo ciidamada Israa'iiliyeed oo ay jirto in kooxaha Falastiiniyiin ah ay hore ugu dhawaaqeen xabad joojin waxa israsaasaynta maanta ay ku soo beegmaysay iyadoo ay shalay halkaas ka dhaceen isku dhacyo wariyaha BBC da ee bariga dhexe Tom Bettman ayaa ka warramay wax soo jeedinaya Macawiye Maxamed Israa'il waxay sheegtay in subaxnimadii ka ururka Hamas ay madaafii hor la ay kasoo tuureen dhanka Qasa isla markaasna diyaaradaha dagaalka ay duqeyeen goobaha ururka ay kasoo gareen gantaalada laba qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay guri halkaas ku yaala balse ma cadin qaraxan ee la xiriirinaya colaadada heshiis xabeebjin ah ay ururka Hamas ku dhawaaqeen garinkii dambe ee sabtidii inkastoo 24 saac ay la soo dhaafay jireen dagaalo laba cunug oo Falastiiniyiin ah oo la sheegay inay wadada marayeen waxa diray diyaaradaha dagaalka Israa'il ee bartilmaameedsanaya goobaha ay ku sugan yihiin ururka Hamas Israa'il waxay sheegtay in ku dhawaad 200 oo madaafiici gantaalada laga soo tuuray marinka Qasa oo ay ku dhaawacmeen 3 qof deegaanka Esderot Israa'il waxay u baaqday dadka ku dhaqan deegaanada ku tirsan Qasa inaysan guryahooda ka soo bixin si loo dajiyo xiisadda halka dowladda gala socotaan waa laantaabka Soomaaliga ee BBC da waxa labadii sabti ugu dambeysay ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxyo ismiidaamin ah oo ay dadku dhinteen
qaraxyadan ayaa waxay ka dhaceen xarumo aad loo ilaaliyo oo ay dawladda leedahay iyo goobo u dhow aqalka madaxtooyada oo shalay uu qaraxii ugu dambeeyay ka dhacay. Waxaa qaraxaasi sheegtay xarakada Al-Shabaab. Haddaba waxaa la isweydiin karaa waxa sahla in weeraro noocaasi ah lagu qaado xarumo ay dawladda leedahay iyadoo weliba ay sheegto xukuumadda in nabadgelyada aad loo adkeeyay. Su'aashaasi iyo su'aalo kale ayaa waxaan u bandhignay Cabdi Xasan Xuseen Cabdi Yare oo ah taliyihii hore ee nabadsugidda maamulka Puntland oo arrintan faaqiday. Waxa uu warramay Faarax Lamaane. Horta kooxahan Al-Shabaabka ahi waxay u jiraan maarata waxyeelaynta iyo argagixinta ummadda Soomaaliyeed, waana dad dadka ku dhex jira oo ummadda u eeg oo dadka u eeg oo waxay isticmaalayaan ay isticmaalaan. Marka had iyo jeeri way dhacdaa inay falalkaasi qaadaan. Sidoo kale Al-Shabaab waxaan hadda ognahay inay awooddeedii daciiftay, hoos u dhacday. Marka ay hoos u dhacana qarisku xornimada iyo operationada way siyaadiyaan, sababtoo ah inay statement diraan ama mafariin ah waanu jiraa, waana xoog badannahay. Fariintuna ay noqoto inay waxyeeleeyaan halbowlaha ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Haddaan tan usoo noqdo Faaraxo, weerarka hadda ugu dambeeyey iskooyska uu ka dhacay, targetka ay u socdeen inta xogta ku helaayo maaha, sababta waxay tahay wadada ay soo mareen waa wadada mujtamacu ay isticmaalaan ama bulshadu ay isticmaasho, maaha wada jagbointi badan yaaliin, waa wada furan. Afka meesha ay kasoo galeen jagbointigii ay ku leexdeenna waa meesha looga hortegay, lagu istaajiyey kabacdina weerarku ka dhacayo. Halkaa marka ciidamada amniga ay kaga hortageen meeshu qarax uu ka qarax ku dhacay, bartaasay ahayd. Marka waa nooc maamina fashila in laga hortago fashilina weeye. Koloneel Cabdiyare, laakiin ma la sii ogaan karay sabtidii hore waa uu dhacay weerar noocan oo kale ah? Sabtida hadda aan soo dhaafnayna weerarkii oo dhacay mid la mid ah, marka ma la sii ogaan karay ayay kula tahay? Way ila tahay in la sii ogaan karay, waana u badinayaa in la sii ogaaday Faaraxow. Waxaa laga yaabaa markaad xogta heshidii inay xogtii wax ka dhiman tahay oo aysan markaasna waqtigu ku siinay inaad heshid waqtiga saxda ah iyo goobta saxda ah. Laakiin ay ogaan kartid hay-adaha amniga ay ogaadaan inuu qarax ku jiro ama howlgal magaalada ku jiro. Dee magaalada way ballaaran tahay, howlgalladuna meelo badan baa laga yaabaa inay bartilmaameed ka dhigtaanin. Marka sidaa darteedii xogtii aan dhammaystirmeen ayaa qaraxa uu dhaco, way dhacdaa. Inta maartay khibradeedan ahaa ay soo marteen way jirtaa oo way dhacday. Marka nimankani waxay ku talagalayaan inay marin habaabiyaan, walaal dadkeena u ogyihiin oo ummadda ay u ogyihiin oo gaadiidka ay wataan waa gaadiidka ummadda. Arrinta laakiin aad la isu weydiinaya Cabdiyare waxa ay tahay xarumihii dowladda maalinta ka dambeysa waa ay ku sii dhowaanayaan checkpointyadii dadka laga ilaalin jiray, marka ma la dhihi karaa dad gudaha ku jira ayaa hawsha la wada qudhooda? Arrintaas waxay u baahan tahay Faaraxo baaritaan arrin u baahan weeye. Dee Al-Shabaab dadkay ka mid yihiin dadkeena ku jiraan maaha mustaxiil, mana dhici karto qof iyo labo ummadda intaa leegi ku jirtaa inay ka helaan oo ay la shaqeeyaan, way dhici kartaa. Waan u jeednaa way ahayd hay-adaha amnigu siday ugu hortagi jireen inay ugu hortagaan, waxun faylida way jiraanin oo maaragtay gaabisa, waana wax dhici karaa Faaraxo. Markii aan ku sameyno hadda isbarbardhig, sanadkan dowladdan waxa laga yaabaa inay 2 sano hadda dhow way jirto, 4 sano dowladdii hore. Wixii dhacay markaan u eegno ama sanadba sanad u eegno, runtii operationada Al-Shabaab ama howlgalada Al-Shabaabi aad bay uga yaryihiin. Oo waxaan dhihi karaa sanadadii hore bishii asbuuciiba 3-4 qarax baa dhici jiray, oo qaraxyada tan maaragtay abaabulan ee qaraxyada iyo howlgalada meelaha ay galayaan ku jiraan. Haddana waxaan filayaa haddaana khaldaneen ilaa 4 qarax baa dhacay oo noocaas oo kale. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare oo ah taliyihii hore ee nabadsugidda maamulka Puntland oo waramaya Faarax Lamaane. Iminkan ciyaarihii haddii aan eegno, waxaa maanta lagu wadaa in garoon ku yaalla magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka lagu qabto ciyaarta kama dambeysta ee koobka adduunka. Ciyaarta ayaa saacadda Afrikada Bari markay tahay 6:00 dhexmari doonta xulalka Faransiiska iyo Kroatia. Faransiiska ayaa iyagu hal mar oo keliya ku guuleystay koobka adduunka sanadku markuu ahaa 1998. Dalka Croatia weligood maysan qaadin koobka adduunka, isla markaana waa markii ugu horreysay oo ay finalka soo gaaraan. Haddaba jawiga magaalada Moscow iyo diyaargarowga ciyaaraha ee maanta ayaa waxaan wax ka weydiiyey Nasrakiin Xaanshi oo iyadu ah suxufiyad markaasi madax bannaan. Magaalada Moscow waxay martigelinaysay sanadan tirtanka koobka adduunka. Maanta la soo gabagabeynayaa, waa la macsalaameynayaa dhammaan xulalkii waqtigoodii soo horay, gaar ahaan labada xul ee finalka wada ciyaari doona, ciyaar adag wada qaadan doona sida la filaayo. Moscow waxay u diyaar garowday finalkan si tartankii ay soo waday muddada bisha ahayd ee waddanka Russia, gebidiisa ay si qurux badan u dhammaato. Waxaa la hakiyey socodka gawaarida yaryar ee raaxada ah. Magaalada badankeed waxaa ka shaqeynaya tareenka midraha ama tareenka xawaaraha dheereeya oo dhulka hoostiisa mara, iyo basaska loogu talagalay dadka
inay u daabulaan goobaha ay ciyaaruhu ka daawanayaan garoonka ciyaarta ka dhaceyso iyo sidoo kale meelaha khaaska ah ee dadka isugu soo bixi doonaan. Dadka wadooyinka maraaya haddii xataa aysan ku jirin dad ciyaaro xiiseynaya, maanta qasab waxa ku ah inay wataan aftaan ka mid ah astaamaha ciyaaraha. Gudahaan dadku waxay xiran yihiin calamo, fuhaanado ka turjumaya haddii ay tahay waddanka Raashka oo dadkooda ugu badan halkan joogaan ee labada waddan ee dheelaya, Croatia iyo Faransiis. Nasra, waxaad bal tafaasiil naga siisaa sida loo adkeeyay maanta ammaanka magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka oo ay ciyaarta kama dambaysta ka dhacayso? Magaalada Moscow ee garoon Kalishnik oo ciyaarta ka dhacayso marka laga tago Red Square-ka xarunta lagu magacaabo xarunta Santo ah magaalada Moscow, waxaa ku hor yaalla shaashad weyn oo tan iyo markii uu bilowday tartankan dadku ay ka daawanayeen ciyaaraha oo kale ama tartanka ciyaarta ugu dambeysa ay taatan ugu badan ay daawan doonaan dadka oo qiyaas ahaan lagu qiyaasayo 30,000 iyo wax ka badan inay daawan doonaan. Labadaas meel si aad ammaankooda loo adkeeyey magaalada booliskii hore u joogi jiray kuwa ka badanaa moodaa in maanta ay daadsan yihiin, iyo sidoo kale maalintii furitaanka labadaba ciidamada ammaanka si aaday u badan yihiin wadooyinka markaa maray. Sidoo kale waxaa lagu weydiinayaa dokumentis ama baasaboor haddii aad ajnabi tahay si lagu hubiyo. Dadka badankood raashiyaanka waxay ku weydiinayeen ina ciyaar daawasho u imaatay iyo in aad taageerayso labada xul midkood dartood aa u imaatay inaa waddanka ku nooshahay. Ammaanka si aadaa loo adkeeyey maadaama ay waddanka maanta ku sugan yihiin sidoo kale madax fara badan oo xitaa dhanka siyaasadda sida labada madaxweyne ee Croatia iyo Faransiiska, madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka Vladimir Putin oo madaxweynaha waddanka Raashiya oo isna ciyaartan daawan doona. Taasi waxay ahayd Nasrakiin Xaashi oo wariye madax banaan oo ku sugan magaalada Moscow khadka telefoonka ugu warramaysay natiijooyinka ka soo baxana. Dabcan ciyaartaasi kama dambeysta ay Faransiiska iyo Croatia dhexmari doonta waxaad kala socon doontaan bartaena bbcsomali.com iyo weliba barta aanu ku leenahay Facebook ayaa si toos ugala socon doontaan iyo idaacadaheena dambe. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Baafinta. Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo gudbinaya anigoo Xaasha Saciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac. Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Saafi Suldaan Aadan oo joogta Garoowe. Waxay baafinaysaa Suldaan Aadan waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sannadii 1993. Haddaba haddii uuna maqlayo Suldaan Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Saafi Suldaan Aadan iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha ee ku leedahay Garoowe. Falastiin Cabdulaahi Afrax oo joogta Garoowe waxay baafinaysaa Ducaale Cabdulaahi Afrax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Falastiin iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Sucaad Salaad Maxamed oo joogta Garoowe waxay baafinaysaa Maryan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sannadii 2014. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Sucaad Salaad Maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0977736277. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Axmed oo joogo Garoowe waxa uu baafinayaa Falastiin Mawliid Macaane. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1975. Haddaba haddii aynu maqlayso Falastiin Mawliid Macaane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Cabdicasiis Cabdiraxmaan iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Madiina Xaashi Kulmiye oo joogta Garoowe waxay baafinaysaa Cali Sheekh Ali. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sannadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Sheekh Ali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Madiina Xaashi Kulmiye iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Najma Cabdirasaaq Xuseen oo joogto Garoowe waxay baafinaysaa Aamina Cabdirasaaq Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 1998. Haddaba haddii aynu maqlayso Aamino Cabdirasaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najma Cabdirasaaq iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Garoowe. Mahdi Cabdi Kaarshe oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa dadka kale ah Culimo Cabdi Kaarshe iyo Maxamed Cabdi Kaarshe. Waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Masar sannadii 1998. Haddaba haddii aynu maqlayaan Culimo Cabdi Kaarshe iyo Maxamed Cabdi Kaarshe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahdi Cabdi Kaarshe iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garoowe. Sakariye Doolaal Xasan oo jooga Garoowe waxa uu baafinayaa Yaxya Doolaal Xasan. Waxaa ugu wardambeysay
isagoo ku sugan dalka Mareykanka. Hadaba hadii uu maqlay Yahya Dolaal ama bii jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Zakariya Dolaal ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Shiina Daahir Diiri oo jooga garow waxa uu baafinayaa Maxamed Khalif waxa uu wardan beesay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015kii. Hadaba hadii uu maqlay Maxamed Abdullah Khalif ama bii jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Shiina Daahir Diiri iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Garaad cilmi Mahdi oo jooga garow waxa uu baafinayaa Xamdi Cilmi Mahdi waxa uu wardambeesay isagoo ku sugan Yemen 2013kii. Hadaba hadii uu maqlayo Xamdi Cilmi Mahdi ama bii jirtay cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Garaad Cilmi ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Cabdirasaaq Axmed Abiikar oo jooga garow waxa uu baafinayaa Nimca Cabdirasaaq Axmed waxa uu wardambeesay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2014kii. Hadaba hadii ay maqlaysaa Nimca Cabdirasaaq Axmed ama ba ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Cabdirasaaq Axmed Abiikar iyadoo wixii waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Fuziya Cabdulqaadir Ibrahim oo joogta garow waxay baafinaysaa dadka kale Faadumo Tawfiiq, Farxiye Cabdulqaadir iyo Maryan Cabdulqaadir waxa uu wardambeesay iyagoo ku sugan dalka Yemen 1988. Hadaba hadii ay maqlayaan mabay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiiyo Safiya Abdul Qadir ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garow. Diiriyad Ducaale Maxamed oo jooga garow waxa uu baafinayaa Faadumo Cabdirasaaq Maxamed waxaana ugu wardambeesay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013kii. Hadaba hadii ay maqlaysa Faadumo Cabdirasaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Diiriyad Ducaale Maxamed iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Xaliima Daahir Ducaale oo joogta garow waxay baafinaysaa Maxamuud Yuusuf Ducaale waxa uu wardambeesay isagoo ku sugan Yemen 1977. Hadaba hadii uu maqlayo Maxamuud Yuusuf Ducaale ama bii jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Xaliima Daahir Ducaale ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Maxbuub Macalin Faarax oo jooga garow waxa uu baafinayaa Macalin Faarax waxa uu wardambeesay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1990 iyo koogii. Hadaba hadii uu maqlayo Macalin Faarax ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Maxbuub Macalin Faarax iyadoo wixii waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Raaxo Cali Maxamuud oo joogta garow waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Maxamuud waxa uu wardambeesay isagoo ku sugan Kenya 2002. Hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Axmed ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Raaxo Cali Maxamuud ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Siraad Cabdinuur oo joogta garow waxay baafinaysaa Muxubad Daahir Cali waxa uu wardambeesay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1992. Hadaba hadii ay maqlayso Muxubad Daahir Cali ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Siraad Cabdinuur iyadoo wixii waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Yuusuf Faarax Warsame oo jooga garow waxa uu baafinayaa Xaliima Faarax Warsame waxa uu wardambeesay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka. Hadaba hadii ay maqlayso Xaliima Faarax ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Yuusuf Faarax ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Cabdullaahi Maxamuud Cabdi oo jooga garow waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cali Faarax waxa uu wardambeesay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2012kii. Hadaba hadii uu maqlayo Cabdiraxmaan Cali Faarax ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdullaahi Maxamuud Cabdi iyadoo wixii waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Maxamuud Axmed Ismaaciil oo jooga garow waxa uu baafinayaa Faarax Tucaale Taakay waxa uu wardambeesay isagoo ku sugan Yemen 1991. Hadaba hadii uu maqlayo Faarax Tucaale ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamuud Axmed ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Madiin Cumar Bashiir oo jooga garow waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar waxa uu wardambeesay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 1995. Hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Cumar ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiin Cumar Bashiir iyadoo wixii waraalo si marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow. Maxamuud Axmed Ismaaciil oo jooga garow waxa uu baafinayaa Boot Maxamed Xanaf waxa uu wardambeesay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2010. Hadaba hadii uu maqlayo Boot ama ay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamuud Axmed
ayada wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garoowe mursal maxamed aw muuse oo joog garoow waxa uu baafinaya jamaal ahmed aw muuse waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013kii hadaba hadii uu noqday jamaal ahmed aw muuse ama ay jirtay cid garanaysa falan warkiisa la gaarsii mursal maxamed aw muuse iyada wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garoowe baafinta ugu dambeysan maanta waxa naga soo gaartay najiib maxamed maqaarib oo joogo garoow waxa uu baafinaya muraayad maqaarib waxa uu wardambeysay iyada ku sugan magaalada Mombasa 2014kii hadaba hadii aan maqleyso muraayad maqaarib ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo najiib maxamed maqaarib iyada wax waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay garoow baafintina maanta waa naga intaas baafintii ayaa intaasi naga dhana wararka qodobada ugu qodobka ugu weyn waxa kamid ah booliska dalka Iraq ayaa waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala ciriyaan boqolaal qof oo dibad bax dhigayay magaalada Basra kadib maalmo ay markaasi dibad baxyo ay ka socdeen halkaasi waxay dadkana sheegeen in ay ka cabanayaan shaqo la'aanta ka jirta halkaasi booliska ayaa waxa ay sheegeen in dhowr qof ay ku dhaawacmeen isku dhacyadaasi qodobadan iyo qodobada kale ugu waaweyn wararka waxaad ka daalacan kartaan bartaan ku leenahay internetka ee bbcsomalia.com idaacaddii duhurnimo la socodsiinayaan Axmed Badar ayaa intaas naga dhantay iyo shanta galabnimo sida iyo nabadgelyo.